waxa ma cunno mana seexdo mana seexdo ma ku imaano mana wayaba mana wayaba mana seexdo dhaartala maama caashi gira faarax waa maamo ku dhibaatoonaysa gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya in ka badan hal sano ayay la dhibaatoonaysaa xanuun daran oo iyada soo wajahay kaas oo sababay in uu gebi ahaan uu isbedelo jirkeeda xanuun aada u daaran ayayna la daalaa dhacaysaa in ka badan muddo hal sana mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaalla gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayay aada ugu dayac daraysneed maadaama aysan haysan hooyo ee gambaad ay kaga dhigato dhaxanta balse quud soomaaliyeed ayaa ka damqaday meesha ay ku jirto iyo weliba xanuunka daran ee iyada soo wajahay balse qoyska gacanta ku hayo ayaa xilligan u awoodin in ay geeyaan cisbitaal iyo weliba in ay masruufaan nolosheeda khaaska ah maadaama ay u baahan tahay wax ay cunto iyo wax ay cabto marka laga reebo in ay un la quudato keliya qoyskan gacanta ku hayo oo ah qoys danyar maamucaasha oo xanuun aada u daran la daalaa dhacaysa ayaana ii sheegtay in qoyskeeda iyo qaraabadeeda toona xamar midna uusa ku sugnayn balse ay tahay muwaadinad u dhalatay dalka Jabuuti maamadan ayaa xilligan waxay ugu baahan tahay gargaar caafimaad oo deg deg ah xabar dad iima joogo dadka iga horeen Jabuuti waxaan kula hadla ma haysta dhoor dhamaysa waa bukaa qof waxay qabanaysa ma jirto sanadkan waa bukaa caloosha hoose jirka laga galay jirkeegu isbedelaysa u jiifay u jiifay xanuun bay daashaday waa bukaa yaa dartii waxay igu qabtay soomaalida yar dadka reer Jabuuti rabaa inay waxay qabtaan yaa rabaa inay waxay qabtaan dhibteeda waa intaa sanad ba xanuunsan ah inta hoos urgujirka urgujirta iga badaya sanad maya ma tegi lacag ma haysto waxaan ku taga ma haysto ummadda muslimiinta gebi ahaantood maanta lagama xigo gargaarkeeda waxayna u baahan tahay in la geeyo cisbitaal caafimaad maadaama xanuunkeeda uu yahay mid aada u daran waxayna dhammaan ay weydiisato ummadda muslimiinta inay la soo gaaraan caawinaad deg deg ah maadaama ay u baahan tahay in xaaladeeda lala tacaalo maamadan dhanka kale qoyska maamadan gacanta ku hayo oo ah qoys la daalaa dhacayo nolosha maarayntooda ayaa iyago dhankooda waxa ay ummadda muslimiinta ah maamadan u weydiiyeen in maamadan la soo garab istaago maadaama maama caashe gire maanta ay u baahan tahay garab istaaga ummadda muslimiinta ah asalaamu calaykum magacaygu waa nimco maamadan soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada muqdisho ayaan anigu gabar soomaaliyeed baanahay aqoon uma lihi waxaan ka soo kaxeeyey kam ku yaalla maxay ahaydaanay magaalada muqdisho waxay ii sheegatay inay muwaadinad reer Jabuutiya tahay waxay sheegtay inay xanuunsan tahay muddo hal sano ah markaan arkay meesha ay ku nooshahay iyo dhibaatada iyo dayaca ka muuqata ayaan anigu aan maxay ahaydaanay muslimnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo usoo kaxeeyey waxaan keenay gurigayga waxaan ka jabiyey qandhadii haysay iyo xanuunkii hayay baan ka jabiyey oo kiniin iyo maxay ahaydaanay xanuun baabiyaan siiyey waxaan u meedhay korkii baan ka meedho sidan ma ahayn qof dayacan oo kaam meel qaxootiya iyo matag iyo xaar iyo dhex jiiftay ahayd waxaan sameeyey inaan yacnii korkeedii intaan u meedho aan gurigan anigu aan keeno oon maxay ahaydaanay aan sariirtaydii seexiyo soomaalinimo waxaan ka codsanayaa ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa gabadhaasi waa gabadh muwaadinada reer Jabuutiya waa gabadh dhibaataysan waa la garanayaa de reer Jabuuti kullay hadii ay muqaaladeeda arkaan inay garanayaan baan u maleeyaa waxaan lagu codsanayaa reer Jabuuti inay gabadha Soomaaliyeed soo caawiyo gabadha reer Jabuuti muwaadinada reer Jabuuti inay soo caawiyaan ummadda muslimiinta ah ee damiirta iyo damqashada leh waxaa laga dalbanayaa gabi ahaan meel walba ay ku sugan yihiin in ay soo caawiyaan maamadan iyagoona caawinaadooda ugu soo hagaaji kara telefoonka lambar ee kaaga muuqanaya shaashada hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom